saad aragtid waxaan baryahana faraha kulul lagu haya mobilada wadartan saytii markii shuhu dhaho allahu akbar waxayaha ka qeylayaa dhidhidhidhidhi soo dhacaya. Saad aragtid nabi sal alla salam maalin maalmaha kamid ah ayuu waxa utiin qolka gurigiisa wuxu dheganaa masaajid nabi sal alla salam marka wuxuu maqlay codo dhehdheer oo qur-aan ah, maahan dagaal, maahan cayna, maahan ya qur-aan dhehdheer oo dadki meeshii dukanayaqa qur-aanka akrinaya. Nabi sal alla salam wuxuu ku dhahay markan soo baxay, yaa ayuhannaas dadow kullukum yunaaji rabba, mid kasto ka mid ihiba ilaahay buu la koodaya, la faqaya subxana wa tacala, ilahay u baryaya, uu ducaysanaya, qur-aan ba akrisanaya, wuu ducaysanaya, wuu dukanaya, marka ilahay baa la koodaya subxana wa tacala. Falaa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraat, oo kama qaal oo qaarkiin yunaa qaara kaleeto kula jahrino, kula qaylinno, ku dhibin qiraado iyo qur-aanka waqnahay. Fatu'dhu lmu'miniina, maxaad muminiinta dhibtaa? Qur-aan laskula qayliyey baa wuxuu noqday muminiinta dhib. Haddii qofkii dhibsado, haa waxaad arkaysaa mararka qaar oo dukanaysid maata ihdina siraada almustaqiim, imid geesaa ka dhaho alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo waswaas gurin oo wax xitaa garaweys mamnuuc waa ama uu sujuusiya subxaana rabbiya nacalaa subxaa buu la qaylinaya yuu u meerinaya waa inuu asagu hoos u akhrista wixiis attaxiyaatu lilahi buu leeyay. Waxaasoo dhan waa mamnuuc masaajid maraa ku jirtid qiraa'adaadu dada imaam ahayn aday khaas ku tahay cid kale ma maqli karto. Markuu salaada ka baxo astagfirullah, qaarkood istagfirullah akhriyaama marka adoo ama qalaban sax akhriyay waxaa hoos u akhriso. Haddii markii la diiday in qur-aankii laskula qeeliyo, adkaartii laskula qeeliyo, maxaa u malaynaysaa haddii mobile laskula qeeliyo oo heese kala duwan iyo midda ma loo mobilekiisa aadaan kasoo dhacay allahu akbar allahu akbar alla waa fadhiya waxaan ku dhihi mobilka dami kuwa lagu aadaan war waxaan aadaan maama ku yidhi aadaanku shuruudo iyo axkaam iyo qof akhriyu leeyahay meela la istaagee kani aadaan ma aha mobela ka qeylay aadaanna ma aha xaqiiqa saas weya aadaan kastuu yahay iyo qur-aan kastuu yahay madda ku dhigtina dembi baa kasoo gaaray. Mobilada masaajidka daa la soo galaysid se dami mina damiya ma rabo cod ka hel codkana ka hela ma rabo maxaa kugu dhacay da cod ka xirto shiikh hadhowta hilmaamaya markaan baxo oo inaad mobilekaaga codka xiga ku hilmaanto iyo inaad banaanka iyo inaad ummada dhibitaa teba daran inaad dadka dhibtaa daran oo salaada iyo soonka ka khalgalaan. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu iska ilaalso wax kasta oo kasoo gaari karo salaadiisa, soonkiisa, akhrintiisa, cibaadadiisa dhibaata kasoo gaari karo. Hadduu san ka taxadarinin hadda asaga ka go-an tahay. Mobiladana waxaa lagu sameeyaa xadgudu fara badan. Midda maalinta waxaa laga sheegay mobil buu qabtay hadduu jiraa mobil buu qabtay alo markaas maxaa marka u qabtay kumanaa banaan telefoon dibadda waxaa lagu sidaa daraaddeed mobil dibaddu ahaa iyo guduhu ahaa adi midna ma dhihi karta maxaa kaa qosay dibadda guduhu ahaa saabta ilaa hujitaabe qof mobil ku mashquulsan oo laa ka fakerayay salaadiisa waa khatar bay ku sugan maxaa kaloo dhaca marka mobilkaas oo dhacaya wiliwiliwiliwiliwiliwilidhaya uusa dukanaya hadduu dabca inuu qabdamiyo duceda saad aga buraysaa waxaa ku qufulan haddaad cilaad xarakaa san saadoo ka birto waxaas khuraafaad wey hal xarakoo cayaara cayaara saadoo ku birta toban xarakoo saada dan aan koo birto haddaad saada danta ka shaqaynaysid maxaa ku burimeyan mobilka soo qabo iska dami cuto kale wax kaa buriyana insha allahu tacaala laakiin hal xaboo cayaa cayaarda korgudsaadoo ka birto. Sidaa daraaddeed mobilada dhib bay nagu hayaan halkan kariyar ma aduunkana bay ku hayaan hadda yurub iyo amerika waxaa lasoo rayay meelaha qaarkood lacag qofkii talemoodi soo dhaco $5 $5 baan maqlay london. Sidaa daraaddeed waa in laiska ilaasho salaadaas khalgelin ummadda ha dhibin. Sidaa daraaddeed mobilka ma cota ka hel ama dabeysaa dhambo yaa intaa samayn karaynin xaafada uga imobisaad hala soo aadin baba haba la soo gelin qiraa'ada iyo qur-aanka akhraysa ummadda ku dhibin oo markaad dukanaysid inay geesada attaxiyaata ku dhihin ha wax u akhrin qaarkood ayo khalad akhrinahayo qalad iyo akhrinayaan baadaan la jahraya hadde ma garan karo ma waxay isleeyihiin
dadku waxay ka bartaano waxay isleeyihiin dadka maqashiya imaamka unbaa la maqli karaa qiraacadiisa caadiga iyo qofku hadduu ugu talagalo inuu mucalim dadka waxbarayo qof aan dadna waxbaraynin imaamna ahayn in qiraacadiisa la maqlo meel lakuma sugno haddii qofku dhibsanayana kaba daran hadda aduu kaligaata guriku dukeeda ku taala lakin masaajid ilaahay inta la soo adidi inaad ku qeyliso ummadda dhibaato weyaan.